muuqaalkan aad arkayso waa dad kusugan gudaha dalka jarmalka layaabuse wuxuu yahay inay meel isugu yimaadeen ana isku tilmaameen ina eyyihiintuaalanina waa madaxweynaha dalka turkiga rajeb tayb erdoganwuxuu la kulmay eln mask ninka taajirsan dunida wuxuu gacanta ku hayay emscanug yar oo uu dhalay wuyiimrkaa لكن إل ماسك وحوي جو وينو كلا تغني سان فرانسيس كي يجوك تعنو أنا جاي حنان وعنو وأنا سان وده ميل والبوا جوك تد كسر دو مر كلا فلنقين كسر سان جودة أنا جا محمد عيسى مر دايا يا قوة رمية قريبا وحن كوا جان دونا معلومات ككسر سان دو قين تاس راكيش راشيان كل جود لي إيه كده عدم جلادة سفيستوبل مهم كأه إبوتين مانت وقوة يس

ligzr muuqaalkalen wadaag saaxiibadaada aad baad umahadsan tahay marka horease aan soo koobo wararka ugu waaweyn guud haan caalamka waqti xaadirkan muhaajiriintii ugu badnaa ayaa gaaray jasiirada lambadus oo ka tirsan dalka talyaaniga jasiiradan waxaa lagu warramayaa inay gaareen ilaa sideed iyo toban kun oo muhaajiriin ah waxaana ay hal jeer ka badan yihiin dadka talyaaniga ah ee kusugan jasiiradan oo ilaa lix kun inka badan lagu qiyaasay waa dadkii ugu badnaa oo muhaajiriin u ka cararay qaaradda africa

مدحونا هاد دولة دا السودان عبد الفتاح البرهان ايا ورئيسي وسيا وكالات دورار كاي وحو قد البضاي ودامادا درس جوجيان تاقاي اي سينيان عيدا كدعمو سريع سيقارة هاند عبد الفتاح البرهان وحو كدقاي ان عيدا ما علو شدو شاقاي استيال وكوتي ما وداد قرأي قدها دالك السودان كواس وكبر بردقال لما عيدا كدعمو سريع wadamada dariska ah ee dhibaatadaasi suudaan ku haya magacyadooda ma uusan sheegin waxaana arintay kusoo beegmeysaa xili wasaaradda caafimaadka ee dowlada suudaan ee sheegtay in ka badan boqol isbitaal oo ku yaala qartuum daarfuur iyo meelo kaleba gebi ahaan bashaqada ay joojiyeen sababo la xiriira dagaalada xooggan ee udhexeeya ciidanka dacmu sariic iyo kuwa milatariga tan iyo bartamihii bishii abril ee sanadkan wararkaas ayaa waqti xadirkan ugu waaweyn guud ahaan caalamka u diyaargaro inaad daawato qeybaha kale ee ka haray barnaamijkeena falanqeynta maracdashow waxaan ku horumari doonaa macluumaadka ku saabsan duqeynta ka dhacda magaalada sahistobal waa berigii maanta oo sabti ah duqeyn xoogan ayaa lagu garaacay xarunta ugu weyn ee ciidamada badda dowlada ruushka ay ku leeyihiin magaalada sahistobal oo ka tirsan gobolka kremia duqeyntan ayaa muuqaalada lasoo duuba waxay muujinayaan uuro cirka isku shareertay iyo gantaal labaad oo ku dhacay xarunta ugu weyn ee ciidamada badda dowlada ruushka ay ku leeyihiin magaalada sahistobal gaar ahaan ciidanka badda ee balagxi waxaa lagu warramayaa duqeyntaasi in saraakiil muhiim ay ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen baraha bulshada twitter-ka iyo telegram-ka ayaa si weyn waxaa loogu baahinayaa macluumaadka ku saabsan in duqeyntaasi uu ku geeriyooday taliyihii ciidamada badda balagxi ee dowladda ruushka oo ku sugnaa magaalada savistobal taliyahan magaciisa waxaa lagu sheegay victor socolof waa sargaal muhiim u ahaa ciidanka badda ee dowladda ruushka waxaana sanadihii ugu dambeeyay la sheegay inuu ka shaqeynayo aaga badda balagxy maadaama uu ahaa taliyaha ciidanka aaga palagsi ee ruushka kaga sugan si gaar ahaaneed magaalada sohistobal isaga iyo saraakiil kale oo la sheegay inay ku shirsanaayeen xarunta ayaa la duqeeyey waxaa kaloo lagu waramayaa sagaal xubnood oo saraakiil ahaa inay dhaawacmeen laba kamid a saraakiisha dhaawacanta ayaana xaaladooda aada looga dayrinayaa mid kamida saraakiisha dhaawacmay ee xaaladiisa laga dayrinayo waxuu ahaa taliyaha ciidamada dowladda ruushka ee gobolka zabarogia warbaahinta dowlada ruushka iyo dowladda arintan way ka gaabsadeen inay ka hadlaan maadaama ay soconayaan baaritaanada iyo xaqiiqada rasmiga ah khasaaraha ka dhashay duqeynta maanta xalay sidoo kale waxaa lagu waramayaa magaalada sahistobal dhowr gantaal inay ku dhaceen laakiin wasaarada gaashaandhiga ee dowlada ruushka ayaa sheegtay inay ka hortageen gantaale la doonayo in lagu bartilmaamey sada xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalada sahistobal shaki weyn ayaa soo baxaya oo ah

iyadoo <Five> saacado badan sida <pressing> websayteka arimaha diyaaradaha lagala socday valir raadeer uu sawirayba ku laalaabaneysay biyaha badda balagsy ma jir macluumaad rasmi ah iyo eedeyn rasmi ah oo loo jeediyay in mareykanka uu ku lug leeyahay duqeynta maanta dhacday laakiin waxaa lagu waramayaa mid kamida dalalka gaashaanbuurta nato ama sirdoonka ugu yaraan inay si weyn u caawiyeen ciidanka dowladda ukraine ee sheeganaya inay duqeyntaasi ku dileen taliyihii ciidamada ruushka ee aaga badda balagsi

tasikof oo kamid ah saraakiisha ciidamada dowladda ruushka kaasoo isna la sheegay xaaladiisu inay aad ey u daran tahay arinta waxay u muuqanaysaa inay aadey usii adkaaneyso maadaama la tuhmayo diyaaradaha mareykanka in arintan ay ku log lahaayeen ugu yaraan sahanka ay bixinayeen saraakiisha madaxweyne putin uu ku waayey magaalada savirsobal muhiim ayay dhammaantood u ahaayeen maadaama sargaalka lagu magacaabo victor solorof uu ahaa ninka sanadihii ugu dambeeyey ka shaqeynayey اما ابابولي دو قيمها لغتور يبيها بدا بلاغسي اي لغو قراء عيي حرومها اي دمد الدولاد دي يوكرين وحال لي سويدين ايا سيدين لغو انتا ايك استراكيل مهم او اهروشك ايقو او شرسان ان دو قيم تا سيلا لا ايكتو وحاك لو اد لو تو هم ايام رايكنك اي او دمك لا او غاشان ترسان اي اما سردون اهان اما سي ما ديارة دام رايكن كاي صحن كا أركي يدو أو كسو دوشي رومانيا أدنا أغولا لاوة بيها بدا بلاكسي مركا دوقاين تي دعيسي مرايكن كاي روش كاي دور جرائي ديارة دو دقال كاي سو قبتين بلاكسي مرار بدا نوحي اسكو قبتين قدها سيريا دولة در روش كاي وحوار آرين تان كما لكن باري تان نا ايا يا وحوال باو كسو قرد دوقاين تا مانتا معلومات دي دينا كلا ايام كوغلا إن دونا لا الله لايك سار sbadadoona ina helaan maclumaadad ugu dabeyc barnaamijkaalaeynta caalamka ayaad wii daawanysaa markaan waxaan eegeynaa macluumaadka ku saabsan israal iyo turkiga madaxweynaha dalka turkiga rajab tayib erdogan iyo raiisul wasaaraha israael benyamin netanyahu ayaa markii ugu horreysay weji ka weji waxay isku arkeen oo ay ku kulmeen magaalada new york ee dalka mareykanka halkaas oo ay kaga qeybgalayeen shirka toddobaatan iyo sideedaad ee golaha guud ee qaramada midoobay سيدا اي ورباهين تلابادو دبا شاقين شان ارين او مهيم اح اي دونيان يعني اسرائيل ايو تركيغا اينا كاوضا شاقين محي كاوضا اسرائيل ايو تركيغا حد دي اينا ايقنا مركا هوري ولي قود بسيوين اي سما اي سان دقالين انك استو حور دنك دبلوماسيه دا اسرائيل نصفارات دا اوغوين اي كله دا حي مدكم دا ودما دا باريغا دا حيوحي هدي على حصوصا تانا إردوغان صناديق قدم بيا أما بلوين كي قدم بيا وح سوين كجش قيني سو علنت حرير كدبلوماسية ده ده إمارات كعربتة سعودية مصر إمام الك إسرائيل صوبت أو وح دونه يا إنه كبحه قاضون كدقالة يمت كجنعسي إهدل كتركيا وح كلو دونه يا إنه نقطة إسكحرها آسيا يقارد يروب لأن كجنعسي كمركل لقى إيجو

kulanka netanyahu iyo erdogan maadaama saacado badana iyaga oo keligood ay kulmayeen markii dambe waxaa ku biiray wasiirada arimaha dibadda ee labada dhinac iyo taliyaasha hay-ada sirdoonka sida qoraalka xafiiska ra-iisul wasaaraha israeil kasoo baxay lagu sheegay sidoo kale waxaa la sheegay in ay siyaabooyin kala duwan ay ula kulmeen elen maski oo ah ninkii iskale shirkada space ax oo dayax gacmeedeeda hawada u dirta

تلابدان يدا او سنجرن وحدي بو دعاه وحانا بلاب دا غاس کا اي انا اي نوكا ودا كتمرت اسرائيل واي كجر اما سو دا شدال سيدا سيو يرم دا حويني اردوغان وحانا أورعي راعي وليبا ارنتا وحي دعي دون انا فوغين هل كيلا دون ايا مركا ان شدال کا لغا سو انك سو رسمي اان غوبتا لوغو هشين هدنا وحي تا انا انا شدال

أو تركيا واحد دونه إن حرون وين أو نقطة غاز كروشكا سي دم هذا كلا إقارة ديروب لو جارسيو. حرير كجناح سمر كلا إيجو سيد إردوغان بوشيجو إسرائيل يتركيا قد حيا وحوا جاريا كدواء تمن بليون دولار. إردوغان وحوا شجع السنة ده حصل صعدة. إن رجينا يان إلا جارسي إلا يشان يتمن بليون دولار كمريكا كا. مركز لا يجو أهنتا غاز كوبيا مدريني ينقل دونه ينقل غاز وصاره أو لابد إن عيكا ودشقيان. وحا كلو لندن دون مصر مصر إسرائيل آدا يؤسو في تركي غنا آدا يوكا قرش قينا يأينو وناجيو حرير الدبلوماسية ده دي مصر كلاد واتي عبد الفتاح السيسي يمد إردوغان مركي إغوه الرئيسي كولمان مين سيدو كلان إردوغان وصو وناجيو حرير كي يو إيو إمارات كي أولالها إيو دمدا كلا باريغا دحيا سيدو دوني يا إن تركي قنا قال آهان وآدو أصو وح بدن لقق بتود قاله سئات كأو هوسية بدحونا إردوغان وحيابي وبلن قاضيين قيب كهيد هدي وبغض مجال هذا قدر سوينا أركد دونا مسؤولين تهل كل كل كلمة اه أرنت أقومهم سنة ديرد صار دونا وأرنت شدالك لكن إردوغان سمل دهنا يو كجار لو حويرة سيد أقول نقصية بدن أيام تلا بدا سو قاد دونا وأنا نجا ي إسرائيل كاشن دونا وحول بقى وكسر كرنا معلومات جديدة إنك أيامك أقول دونا إن شاء الله لايك مقالك lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay guud ahaan falanqayntii qaybtan waanag inta anigoo mara cadda ayaa kuu warramaya falanqaynta lamid intaan ku kulmi doonno nabadgelyo